allaha unaxariistaee yaxye maxamed oo labaatan iyo afar jir aha ayaa khamiistii aynu soo dhaafnay lagu dilay waqooyga magaalada colombos gaar ahaan xaafada biljer oo soomaali badan ay degan yihiin dilka yaxye oo dhacay isbuucii lasoo dhaafay ayaa aya loosoo xiray javen kambel oo aa toajir ah waxaana loo haystaa dilka yaye maxamed oo abaaayaajir ah maxkamada qaadaysa kiiska yaxye ayaa jimcihii hal milyan oo doolar oo damaanadah dul dhigtay ninka dilay yay maxamed oo ka mid ahaa dhalinyarada soomaaliyeed ee magaalada colombos uhayo waa dilkii ugu horeeyey ee ka dhaca magaalada colombos tan iyo markii sanadkan cusub uu dhashay sida booliisku ay sheegeen dhowaan ayay ahayd markii wiil soomaali ah lagu dhaawacay northland balaza oo ku taala wansigistiwanka ee magaalada colombos uhayo allaha unaxariistay yaxya maxamed ayaa maanta lagu aasay qabuuraha muslimiinta ee ku taala wadada sembery ee gobolkan uhayo إنا لله وإنا إليه راجعون شعية تي في كولومبوس أوهايو